maxamed muuse yuusuf oo loo yaqaano maxamed ictiraaf oo ka mid ah qurba joogta somalilan isla markaana ah ninkii ugu horreeyey ee ictiraaf raadinta somalilan isagoo gaari gaaro uu leeyahay wata uu ku soo maray 18 dal oo caalamka ka mid ah oo hadda ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay bilicda iyo horumarka ka hana qaaday magaalada Berbera isagoona isbarbardhig ku sameeyay gudoomiyaasha degmooyinka Hargeysa iyo Berbera isagoona ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland in la abaal mariyo meeyarka ama gudoomiyaha degmada ee horumarka ku talaabsaday sidoo kalena talaabo laga qaado gudoomiyaha degmo ee wax horumar aan ku talaabsanay degmadii loo doortay wali aan waxba ka qaban waxa weeye waxaan nimid magaaladeedii labaad Berbera oo ka maqnaa 8 bilood iyo maanta waxay isu jiraan cirka iyo dhulka marka loo eego inta gobol ee Soomaaliland oo dhan loo eego waxa weeye waxaan caasimadii ka dhisnayn waxa lagu matali karaa halkan yaani hatta Ethiopia oo soo maray ilaa Addis Ababa Jigjiga leerarkan habeenkii bay baxaan waana arki doontaa marka waxa la yiraahdaa ayuun al-ghasal ayuun al-ghita ma aragtay habeenkii markay baxayaan indhaha xawayaanka kale runwayga Hargeysa ee aragteen airportkii dhama malaha leerka baxaya mid asala iyo mid koobiya midnaba tani waa laba haad oo aragtaa waa magaaladii horeysay ee laba haad oo isdhaaf leh ron aboodka weynna afarta jiha looga baxo waxa weeye oo wax la sheega ah gobolada maayarka wax qabta in la sheego ama barisaabka wax qabta ama wasiirka wax qabta in la sheego weeye laakiin dad corruption oo wixii ummadda cunaya oo isku soo sawiraya guri uu leeyahay oo aad moodo madaxtooyo balka iyo kan in la isu eego meena ahayn ummadda Soomaaliyeed ka marxaati furto waxa meesha jira ninka maharad dhistay ee ku qortay ma sha Allah ummadana xilu haya maaliyadna wahaya iyo ninka tan sameeyay meena ahayn wax laga sheego oo laga marxaati kaco saddex cisho baan joogay Berbera waxaad arki doontaa afar wado ayaa dhamaaday saddexdii cishan joogay marka waxa weeye yaani hadii dawladda jirto madaxweyne jiro waxa weeye gobolada uu eegi lahaa Berbera maayarkeedii buu eegi lahaa maharadii ay dhisteen ku qortay ma sha Allah ee gasarada dhisteen isku soo sawiraya iyagoo dhex tamashleenaya miyaan la maqleen miyaan la arkayn ya waxa weeye tijaarta dalka degan waa dhowr iyo 10 inamadooda ama iyagu dalma arag nin taajiro ama inankiisu guri isku soo sawiray gasara oo la garan waayo war meeshu madaxtooyaha meeshu waa guri meena ahayn kuwa ummadda loo dirtay tan oo kale inay sameeyaan ahaayeen tan oo kale iska badaayo godadka Hargeysa siigo iyo boholo iyo dadkii oo gaadiid la'aan gudaafad yaani markaas uu nina leeyahay yaani maxaan la wala hawla wala quwwata illa billah waxa ay ku hadlayaan dib qof binaadin kuma hadlo marka waxa weeye haduu madaxweynuhu oo wax maqlayo wax arkayo waa inuu maayar kan Berbera qaada oo Hargeysa geeyaa labadaan waa inuu soo qaada oo xeebta keena kuleelkeeda ha arkaan 6 bilood oo kaliya waxay qabtaan arkaan isaguna wuxuu qabto Hargeysa ka bedelo bal hal arko sidaas ah haboon lahayd waxa weeye maayarada fadhiiska iyo ku xigeenadooda aan wax tarayn wax cun mooyaane dad iyo dal iyo ciid iyo waddo midna wax u tarayn in wax laga qabto weeye oo dawladdu wax ka qabato laakiin ma muuqato raga sida gafaraha naaxay wuxuu ummadda ku naaxay ama maayarahaada ama wasiirahaada in wax qabanayn in ummadda laga qabtaa oo ay dheertay ilaa ay timaado cadaalad xagga samada ka soo degta oo dad qulubtoodu raxmad ku soo dejiyo ummadda iyo ciidda iyo dadkaba u naxaya ay dalka qabsadaan waxa weeye annaku magaaladan waa wax waad arki doontaan maayar ammaan maaha waa magaalo ammaan magaaladan waa ammaan annaku siday ahayd iyo siday maanta tahay ilaa maalintii Soomaaliland lagu dhawaaqay may gaadhin halkan oo kale
ugu dambeyntii maxamed muuse yuusuf maxamed ictiraaf ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo laabida lagu hayo wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera isla markaana sharciga caalamiga aanay meel laba kaga ol in wado hore u jirtay la laabo iyadoo wadadii la mari lahaa aan la sameeynin waxaanu ugu baaqay maamulka gobolka Saaxil inay ka hortagaan marka xadkooda la soo gaaro in wadada Berbera corridor ee la sameeyo iyadoo aan wada kale la sameyn inaan la laabin wadada hadda la isticmaalo waxaanu sheegay in dhibaato weyn ka haysato dadweynaha u kala goosho gobolada dalka wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbera gaar ahaan inta u dhaxaysa degmada Laasgeel iyo magaalada Hargeysa oo dhamaanteed bal la laabay marka waxa weeye iyadoo ay gudaheedii sida tahay gudii Berbera waa sida waxa la fujiyay wadadii Hargeysa ilaa Halaya ilaa Islaanta Liila Macaaniye meesheeda oo dhowr iyo 80 kiilo waa la fujiyay wadadii Sheekh Said ku deeqay ee dawladii Siyaad Barre waa la fujiyay waa tii dalka iyo dadku lahaayeen waa tii intaas oo dawladood ka tagtay waa la fujiyay sidee loo fujiyaa dhowr iyo 80 kiiloomitir wadada dadka iyo ummaddu lahaayeen oo lagu caawiyay inta la fujiyay ba ciid la sameeyay 30 kiilooyo sameeyaan wadaduna looma furo dadweynaha waxay ku noqotay sidii lixdanadii wadadii xuduudda ilaa Hargeysa ay xuduudda lahayd maayarka baris haabka maareeye oday caaqil shicib dumar caruur waxa aan kula talinayaa oo aan u sheegayaa 1 mitir marka la soo gaaro abdaal 1 mitir shirkadaas soo socotay ummadii dadkiiba cunaysa inayna 1 mitir ka fushin waayo wadadooda hadaan mid kale loo sameeyeen oo barbar socota waa inaan tan laga fujin Berbera maxamed cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera